qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne, caasimadda ganacsiga dowlad goboleed Kirshabeelle Beledweyne, ayaa sheegay inay aad ugu xun yihiin imaatinka xilligani madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Beledweyne 3 maalmood ee aan soo dhaafnay, waxayna tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay xilligii uu talada hayay, isla markaana ayna habooneyn inuu arrimo siyaasadeed u yimaado gobolka Hiiraan. Waa nin gobolka Hiiraan qiyaanay oo dadkii dalkaba qiyaanay. Marka Xaashi Maxamuud mudaqa Beledweyne wuxuu ku diyaarsanayaa wax jira maahan, askiga baxay Beledweyne. Ma noqonayo aniga waagii oo mataqaana si madaxweynaha noqonaya askiri Soomaaliyeed baan ahay. Markii uu asiga noqday mataqaana madaxweyne ayaa waxaan noqday inaan noqday in shacabe majaadleen noqdo. Marka waxaa u dhexeeya farqi weyn u dhexeeya isagoo gobolka ku daray Jawhar oo haddii aan la cidmo degmo ka dhigay Beledweyne, intaas oo dhibaatee waa ninka noo geystay maarta haddaan reer Hiiraan nahay. Haddana markuu yimid wuxuu reer Hiiraan natiijadeedii ka dhigay, haddana markuu gadaal uga soo laabtay wuxuu reer Hiiraan natiijadeedii ka dhigay. Qada Bariisa, qada Bariisa wuxuu damcay, qada Bariisa Xasan Sheekh Maxamuud damcay in maarta haddana reer Hiiraan oo maaragtay yacni ku iibsado ayuu damcay. Marka taana anagu ma yeeli karno, mana yeelino reer Hiiraan Xasan Sheekh Maxamuud dhibkii uu u geysan weli aanu ka bixi lanahay, haddana ma yeelayna barnaamijka wado. Sidaasaan waxaan ogeysiinayaa marka nabadgelyo reer Hiiraan, reer Hiiraan oo dhan haddii aan la idmo shacabka, inuu haddana mar labaad haddana gobolka Hiiraan uu ku dumiyo oo ku dhibaatayo oo raadinaya. Marka ummadda Soomaaliyeed oo qaas ahaan reer Hiiraan waxaa u sheegaynaa ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud awaloo gobolka Hiiraan horu dumiyey, haddana mar labaad inuu horu dumiyo oo rabaa, waxaan u sheegaynaa in waxa waaye inay ka digtoonadaan. Soo dhaweynta Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ayaan uxumunahay. Waa ninkii hoosgeeyay Jawhar, waxaan leeyahay ninkaas hadaladiisii iyo markaan aragnay waan ka xunnahay. Haddaan ahaa gudoomiyaha bajaadleyda, waxaan leenahay si degdeg ah nooga baxo. Maalintii talaadada ahayd uu yimiday Beledweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore Soomaaliya ahna xisbiga nabad iyo horumar, waxaan magaalada Beledweyne ka dhacay bannaanbaxyo ballaaran oo ay dadka ku nool magaalada Beledweyne aad ugu soo horjeedaan imaatinka madaxweynihii hore Soomaaliya. Waxaa la arkay sawirro fiidiyowyo lasoo duba oo baraha bulshada lasoo geliyey, kuwaasoo muujinaya inay dadka ku nool magaalada Beledweyne aad ugu xun yihiin imaatinka madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirradan oo muujinayay in dameer lagu soo dhejiyey sawirrada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay taasina muujinaysay inay dadka ku nool magaalada Beledweyne ay aad ugu xun yihiin imaatinka xilligan uu yimiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Cabdi Muxamed, Star TV, magaalada Beledweyne.